gudoomiyaha degmada Beledhiig Cali Faarax Dheere oo warbaahinta qaranka Soomaaliland ugu warramayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo iyo caafimaad ee degmada Beledhiig iyo sidoo kale deegaanada ay xukunto degmadaasi Beledhiig ee gobolka Togdheer. Waxaana uu bulshada ku dhaqay degmada Beledhiig ee gobolka Togdheer ugu baaqay in ay u hoggaansamaan isla markaana qaataan fariimaha iyo talooyinka ku aadan xakamaynta cudurka aafada ah ee coronavirus. Horta marka hore degmadu waa nabadgelyo, waa barwaaqo, way fiican tahay. Horta marka hore waxaan u dirayaa salaan iyo taaniyad, ciid mubaarak. Ciid mubaarak baan leeyahay dadka reer Beledhiig iyo reer Soomaaliland oo dhanba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweyne ugu horeeyo iyo ciidamada qaranka gaar ahaan aan leeyahay hambalyo. Waxaan doonayaa xaaladda soo kordhay masalan oo kale sida xanuunkan maanta coronavirus dee way ognahay oo caalamka farxun buu ku hayaa, inaguna caalamkeennu ka mid nahay. Xanuunkaas magaalada Beledhiig waxay ku taallaa meel xada, dad badan bay xadla leedahay, sida Soomaaliya oo kale, Itoobiya oo kale. Maadaama ay xad tahayna, duruufaheedu way ka adag yihiin kuwa degmooyinka kale ee gudaha ku jira. Waxaan leeyahay oon yar xasuusinayaa wasaaradda caafimaadka inay degmada xadka ku taala iyadiyo kuwa dee lamidka in loo dadaalo in la geeyo dad loo tababaray xanuunkan, in la geeyo qalab caafimaad, maadaama dad badan uu soo galayo oo magaalada uu soo galayo dee sida wadooyinka aan sheegay ay leedahay. Waxaan leeyahay halkaas ha la geeyo qalab wax lagu baaro iyo dad khibrad dheeraada u leh sida xanuunkan COVID-19 sida u tababaran oo baara. Maadaama xad ku taallo xagga dawada dawo fiican baa taalla, dhakhaatiir u tababaran oo qaybta caafimaadkana way joogtaa, laakiin dee xanuunkani wixiisu waa xaalad gooniya weeyaan. Waxaan leeyahay xanuunkii waad aragtaan, shiikh iyo shariif iyo madax iyo qof dhallinyaro midna dhaafi maayo. Kala fogaada awaamiirta habeen walba ku jirta dawladdu ay sheegayso qaata, taa qaataan leeyahay iyo dadkoo dhanba reer Beledhiig iyo degaankoodow qaata. Gudoomiyaha degmada Beledhiig Cali Faarax Dheere waxa uu sidoo kale ka hadlay ayax muddooyinkii u dambeeyay ku dhashay degmada Beledhiig iyo sidoo kale deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Ayax baa soo fool yeeshay oo meelo kale u guug, marba dhinac buu u guurayaa. Taa ayaxuna waxa weeyaan dee waa afa ha loogaada ayaxna, deegaankaana waa ku fara badan yahay. Gabagabadii gudoomiyaha degmada Beledhiig Cali Faarax Dheere waxa uu ka hadlay seerayaal muddooyinkii u dambeeyay xukuumadda Soomaaliland ka xidhaysay degmada Beledhiig iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Waxana uu sheegay in seerayaashaasi ay shaqo abuur ka helayaan dadka ku dhaqan deegaanka iyo sidoo kalena ay ku badbaadayaan xoolaha waqtiyada ay dhacdo abaartu, isagoona bulshada ku baraarujiyay in ay soo dhoweeyaan isla markaana la shaqeeyaan cid kasta oo xidhaysa seerahaasi. Way jiraan dhul badan baa laga xidhay Soomaaliland, waa lagu guuleystay, waynu wada ognahay. Waxaa la xidhay markaa meelo reer Beledhiig oo ilaa dhowr meelooda cid kale loo seeray, ma iyagaa loo seeraya? Waa mustaqbalka deegaanka, waa mustaqbalka xoolaha, waa mustaqbalka wacan ee nooleynta dhulka weeyaan. Dhowr meeloodoo loo xidhay oo la seeray baa jira. Waxaa ka mid a leeyahay Ilbisho oo Beledhiig qoya kaga beegan, waxaa ka mid a qaar Xabaal, waxaa ka mid a Yucdaroos oo u dhexeeya Beledhiig iyo Dharyeelay. Dowladdaa xidhay, wasaaradda deegaankaa xidhay. Dadku inay si fiican u fahmaan baan doonayaa oo jeclahay, war idinkaa laydin xidhayaa. Dowladdu xidhan mayso, wasaaradda deegaankuna xidhan mayso, madaxweynahuna xidhan maayo. Waa mustaqbalka bal orda eega dhulkii la beeray, bal iminka eega Arooriga oo kale quruxdeeda, bal iminka eega Bancawl oo kale. Marka gobolka Togdheer laga hadlo, ruuxda iyo nabaadka soo noqday iyo cawska iyo dhirta geed walba idinkaale berri baad daaqaysaan. Deegaanadan marba qayb marka la furaba qaybta kale la xidhaya. Amar buuxa weeye, waa amar dowladeed. Amar xitaa degmadu amar degma wax weeye, waa amar dowladeed weeyaan. Dowladda dhexe ayaa soo fulisay, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo badbaadinta dhulka. Khaliil Barraawran, TV-ga Qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.